بسم الله الرحمن الرحيم هل كان وقالك وررك وعد كسو دواتا ورر وربحنا دعذوين أنو هل كان كفلان قانو وعيبا دابا دونتان وحاكم النقون دونا دعذ الله يابله سومالي دا كومر قانتا جرعا إي حوك تساينس كي كوسابسن عيوان كان بوليس كا سوماليو شاقاي إن لغو مرقامو أما دراجس كا وقيبو كي هلا استعمالو رئيس الوزراء سوماليو وكوهولان سوحولي دا قوليه سو وزيرادو وعنو ايقيد دونا warbixin iyo dhacdaar imaha la xiriira waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono waalidiinta dhalinyarada ku maqan ereteray oo farin u diray Xasan Sheekh madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaan weegi doonaa iyana warbixin iyo dhacdo aanu barnaamij wareedkan ku soo gudbin doono hadduu alla wari raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inuu xiranow sidoo kale waxyaabaha daawad doontaan barnaamij wareedkan aan idin kugu soo gudbin doono hadduu alla wari raalli uu ka noqdo saaxiib daawada waxa ka mid noqon doona maxay yihiin saddexda arrimood ee madaxweyne Xasan Sheekh uu tagay dalka Eritrea qodobada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan soo dhawaada halkan waa galka wararka leegaray muuqaalkan sidoo kalena sheer garay adigoo la wadaagaya saaxiibadaada Soomaalida ku marqaanta jiraca iyo xogta sayniska ee ku saabsan xayawaankan ayaanu ku bilaabaynaa booliska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in nooc ka mid ah quraanjada oo ay Soomaalidu u taqaan jirac uu ka mid yahay daroogada go'aankan ayaa yimid kadib markii uu arkay dad xayawaankaasi dab ku kululeynaya kadibna uu migiisa neef ahaan u qaadanaya si ay uga mirqaamaan sargaal ka tirsan booliska oo la hadlay telefishinka Soomaali Cable ayaa sheegay in dadku ay si ula kac u isticmaalaan jiraca isagoo qaybo ka mid ahay ka jara jirkiisa koor inta aysan dab ka saarin jiraca wuxuu ka mid noqday maanduuriyaha waxaa laga jarayaa dabada kadib dabka ayaa la saarayaa waana lagu daboolayaa marka uu muddo karkaro oo uu qac sameeyo ayaa la soo fariisanayaa sanka ayaana la wada saaranayaa ayuu yiri arrintan ayaa dad badan ku noqotay mid ugub ah inkastoo qaar kalena aysan fajac ku noqonin hay'adaha dhaqaatiirta ayaa ka digay in la isticmaalo jiraca oo leh aashito halis ah taasoo sababi karta madax wareer la labo iyo matag jiraca maxaan ka naqaanaa hadaba jiraca oo magaciisa sayniska afka galaad loogu yaqaano uu yahay Trypanosoma sessile ayaa caan ka ah dunida waxayna gubarada caafimaadku sheegeen inay jirkiisa ku jirto sun aashita ah waxa uu ka mid yahay bahda quraanjooyinka ka kooban afarta qaybood oo kala ah quraanjada guriga ee uduga leh quraanjada sokorta ee Soomaalidu u yaqaanaan macaan jacel jiraca iyo quraanjada qumbaha bahda quraanjada ee uu ka mid yahay jiraca aan ka hadlayno ayaa ka mid ah xayawaanada ugu adkaysiga badan ee la qabsada cimilo walba sida lagu qoray bogga ka faallooda arrimaha xayawaanada ee Animal Diversity jiraca waxaa laga taabtaa in ayuu jiraca markaas marka la taabto ayuu ka soo baxaa hormoon kaasoo ka imaanaya sunta aashitada ee jirkiisa ku jirta oo uu hab ahaan u adeegsado ama hub ahaan u adeegsado dhulka qabowga xad-dhaafka ah iyo kulaylka daran ka dhaco ee wagooyiga Amerika ayaa quraanjadu si caadi ah ugu nooshahay waxayna ka mid tahay noolayaasha muguuraanka ah wagooyiga waa waqtiga qaboobaha ayay dhalaan ukumaha ugu badan sida markaasi lagu sheegay xogtan horey waxay markaasi saynisaanadu ogaadeen in maadooyinka maanduuriye ah laga heli karo jiraca kuwaasoo lagu fahmay daraasado lagu sameeyey waxaa sidoo kale jiray in la arkay shimbir u muuqda inay sarqaansan yihiin kadib markay wax badan ka cuneen quraanjooyinka uu ka midka yahay jiraca booliska Soomaaliya ayaa hadda sheegaya in jiraca uu ka yaraaday meelaha qaar maadaama aad loo raadinayo si loogu isticmaalo daroog ahaan waa hagaag Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku hoolan yahay xulidda golihiisa wasiirada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee cusub Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan mashquul ku ah soo xulashada gulihiisa cusub ee wasiirada
dhaqdhaqaa ku aadan dhismaha xukuumadda cusub ayaa laga dareemayaa muqdisho iyadoo kordhayaan siyaasiyiinta gulufka ugu jira ka mid noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare xamse cabdi barre taasi oo uu dhowaan ku dhawaaqi doono xubnaha daneynaya inay qayb ka noqdaan xukuumadda cusub ayaa waxa ugu badan xildhibaanada aqalka hoose maadaama uu ra-iisul wasaare hor sheegay in gulihiisa xukuumadda badankood uu ka dhex xulanayo baarlamaanka maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonaya iyaguna inay xubno wasiiraha ku yeeshaan golaha xukuumadda la filayo inuu dhowaan ku dhawaaqo ra-iisul wasaare xamse cabdi barre bishaynu ka soo gudubnay ee juun ayay ahayd markii ay baarlamaanku cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra-iisul wasaare xamse cabdi barre waxaana iminka looga fadhiyaa soo dhisidda xukuumad taya leh oo wax ka beddesha xaaladda ka taagan dalka waa yahay saaxiibayaal daawadayaal waxaanu eegi doonaa markan isla barnaamij wareedkeenna iyo xogaha kale ku gadaaman zafarka xasan sheekh maxamuud ee soomaaliya ee uu ku aaday eritreya waxaanu eegi doonaa saddex arrimood madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo shalay ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa gaaray magaalada asmara ee caasimadda waddanka eritreya halkaasoo uga bilaabatay booqasho 4 maalmood ah madaxweyne xasan ayaa waxaa garoonka si mugul ugu soo dhaweeyey dhiggiisa dalkaasi afwerk isagoo kula hadlay ama markaasi la yeeshay kulan horudhac ah haddaba maxay yihiin fadeexadda waa saddexda arrimood ee madaxweyne xasan sheekh u tagay eritreya cumar yuusuf oo falangaya arrimaha soomaaliya ah isla markaana bare jaamacadeed ah ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimahan isagoo b b c da wareysii siinayey saddex qodob ayuuna ku soo koobay socdaalkaasi qodobka koowaad wuxuu ku sheegay inuu madaxweynuhu doonayo inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu dib u soo celinayo dhallinyarada soomaaliyeed ee ku maqan dalkaasi kuwaasoo ay marar badan walaac iyo cabasho laga muujiyey xaaladooda ballanqaadadii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu ciidankaasi haddii uu ku guuleysto xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo celin doono sida uu yidhi falangeeye markaasi cumar yuusuf sidoo kale wuxuu tilmaamay qodobka labaad inuu yahay mid uu ku doonayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ku xoojiyo xiriirka arrimaha dibadda maadaama 5 sano lasoo dhaafay lagu soo koobay dalal dhowr ah sida etoobiya eritreya iyo qatar xiriirka arrimaha dibadda ee soomaaliya ay markaasi la lahayd waddamada dariska ah iyo caalamkaba waxaa muuqatay in dhowr waddan soomaaliya ay xoogga saartay 5 sano ama maamulkii hore marka waxaan isdhihi karnaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu rabaa in dowladihii ay isku dhaawaayeen 5 sano lasoo dhaafay soomaaliya etoobiya eritreya qatar ay ka mid tahay iyo dowlado kaleba inuu markaasi isku duwo sida ayana markaasi uu yidhi aqoon-yahankaasi ugu dambeyntii wuxuu sheegayaa in arrinta saddexaad ay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka al-shabaab oo ay qayb uga noqdaan ciidamada haatan laga soo celinayo eritreya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa markaasi la isdhihi karaa wuxuu wadaa abaabul ka dhan ah markaasi ururkaasi al-shabaab waxaana macquul ah iyadan in ciidamadaasi soo celintooda ay ka qayb noqon doonto howlgallo ay rabto inay dowladdu bilowdo ayuu yidhi aqoon-yahankaasi si kastaba arrinta diyaarad markaasi waa dhallinyaradan ku maqan eritreya ku saabsan ayaa soo jiitamaysa sannadihii dambe waxaana shakiga uu sii xoogaystay markii lasoo wariyey in laga dagaal geliyo dalkaasi etoobiya eritreya gaar ahaan deegaanka ama gobolkaasi tigreega ee makalle iyo dhul kale si kasta oo xaaladda noqoto dhammaan arrimahaasi ayaa u muuqda mid markaasi dowladdii farmaajo ay kaga adkaan karayso mucaaradkii ku eedeyn jiray maadaama in badan ay ka aamusneed haddii sax ee noqoto balse haddii laga run sheegay waxay noqon doontaa libin kale oo ay mucaaradku ay helaan iyo kiisas kale oo farmaajo loo eedeeyo waayihiisa markaasi siyaasadda halkan waa galka wararka fadlan muuqaalkan le garay sidoo kalena sheergaray qayb toosan arahdaada iyo waxa ay kula tahay inugu dhaafdaa wade fadlan la wadaag saaxiibadaada adigoo wararka warbixinadii dhacdooyinka siinaya waad ku maasan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka aanu halka ku baahino galka wararka adigoo markaasi subscribe saaraya sidoo kalena gambaleelka furanaya daawade
waxaan kaaga tagnaa oan kuu dhaafnaa sida iyo nabaadiino aamaana allah.